marlabaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar saddexaad ii magacaabay xil inaan ka noqdo gudoomiyaha gobolka Gabiley barasaabka gobolka Gabiley aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa dhammaanba shacbiga gobolka Gabiley oo aynu mar labaad aanu isugu soo noqonnay waxaan leeyahay markii hore aan wada joognayna shaqo wanaagsan baan ku wada joognay iyo wada shaqayn wanaagsan waa gobolkaygii waa dadkaygii iminkana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan dhammaantiinba halkan waxaan filayaa waxaa maraya wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo madax kala duwan oo ka tirsan madaxda xisbiga kulmiye oo halkan maraya waxaan iyaguna u mahad celinayaa waftiga dhaqanka ee uu hogaaminayay suldaan ka qaaliga ah ee Awal Faatax ee halkan fadhiya iyo uqaasha la socotay waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta iyo uqaasha iyo chief caaqilada iyo haweenka iyo dhalinyarada gobolka Gabiley halkan fadhiya waxa halka iga muuqda madaxdii iyo muunadii gobolka iyo degmada Gabiley oo horeeyay maayirkii iyo xildhibaanadii xogeeyayaashii iyo dhammaan laamihii isuduwayaasha iyo laamaha hay'adaha waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan isagana halkan ka salaamayaa taliyaha qaybta Xaaji Axmed oo doorkii horena halkan sideeda aanu isugu nimi wal nasiibka maantana aanu isugu nimi intaasi waxa weeyaan dee bulshada iyo dadka halkan maraya waxa aan filayaa halkan hadal badan ima yaalo waa xil wareejin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabkii gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire oo sida dee waxaan u malaynayaa ummadda ayaa makhraati furtay wixii gobolka ka qabtay iyo sidoo uu shaqeynayay maanta
waxaa leeyahay waa miduu leeyahay dadkuna waxaabay carabkii ku wada dhufteen nin kastaaba inuu kor socdo waxaan leenahay ilaahay waa kaaga rajaynaynaa oo waa kaaga baryaynaa inaad ilaahay meel sare iyo xil sare ku geeyo cabdiqani halka wuxuu ka qiray aad baa loogu duur xulay hadalko waliba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hadalkiisii hadal duur xulaa ku jirayo wuxuu lahaa war wax badan baa la sheegayaa cabdiqani balka warano cabdiqanina waa jawaab wuxuu yiri war dee dastuurka inaga dhaxay qaranka weyn wada leenahay dhibaatada jirta iyo hal kala saaro qarannimada Soomaaliland meel kastana adduunka dhibaato waa ka dhacda anigu maanta waxa laga yaabaa in la yiraahdo tolow gudoomiyihii gobolka Sool oo maanta xilkii kala wareegaya gobolka Gabiley ma ka hadli doonaa xaaladda ka taagan gobolka Sool waa maya taariikhda ayaa qori doonta wixii aan gobolka ka qabtay waa wax qoran oo dee la taaban karo taariikhda qori doonta xaaladda timina dee Ilaahay raxmaanka baa keenay iyada oo shaydaanku dee haddana uu ka faa'iideystay waqtigeeda iyo waayaheedana waan ka hadli doonaa insha Allah billahi kariim laakiin halkan aynu joognaa maanta waa xaalad xilligu la kala wareegayo waa munaasabadaas uuna haynaynu isugu nimi inaynu gobolkii la kala wareegno anigii cabdiqani waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaanba marti sharafta halkan fadhida iyo marti sharaftii ila socotay dhammaantoodba waxa weeyaan goob farxad gaar ah wallahi ii tahay maanta aniga oo Gabiley jooga maalin dhaweyd baa ayaan dhex maray Gabiley nin ila socday baa wuxuu yiri ilaahay ka yeersi ma laga yaabaa inaad Gabiley dib ugu soo noqoto waan aad baan u yaabay maalintii la magacaabay oo waxa wareed ninkii miyaa lagu jiray talo waa ma sha Allah walhamdulillah rabbil alamin waxaan ka maqraat furaya Gabiley inay tahay gobolada u socda hore kor u socda taasina waxay keenaysaa madaxda iyo miida loo soo xulay haday noqdaan maayirka xildhibaanada gudoomiyaasha degmooyinka kala duwan isu duwayaasha madaxda laamaha hay'adaha aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba ammaantaasi oo dhan idinkaydu ku dhacaysa waayo waxa idinku dhacaysa dee idinkaa waxaan qabtay barasaabadu waa hogaankii haddaanay garba haysan dee meel ma gaadhayaan garbuhuna ay ku duulaanna waa isu duwayaasha iyo maayirada xildhibaanada gudoomiyaasha degmooyinka marka haddii aanay la shaqaynin meel ma gaadhayaan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ay nala fadhiyo waxaan u maleynayaa inuu si hoose si gaar ah idin la hadlay ina faanteen iyo kala ma garanayo isagoo ka hadlaya xeerka waxa weeyaan haddii aan lagu dhaqmin xeerka iyo kala dambeynta waxa ma soconaya waxa laga yaabaa reer Gabiley waqtigii aan gobolka joogay waxa laga xidhan jiray waa nin adag anigu shakhsiyan dee cidna waxba kama rabo laakiin waxaan ku adagay sharciga iminkana kiyun baan ahay waxa kale inaga dhaxeeya waa wanaag iyo sharaf iyo is-ixtiraam laakiin sharciga idana cid ugu ma tanaasuleyso sharciga waa sharciga aynu dhiganay waa xeerka aynu dhiganay kaasa lagu dhaqmayaa kaas ninkii diidaya iyo ninkii kalaba waad mahadsantahay ilaahay khayr ku siiyo sharaf waxa weeyaan kaas aynu ku kala soconaynaayo nin waliba kaasuun buu ku dhaqmaya waa ka aynu halkaa ku soo gaadhnay sharafta iyo qiimaha aynu halkaa ku fadhino meesha aynu fadhino qiimaheeda iyo sharafteeda waxa dawladnimadeena keentay dawladnimadeena waxay ku dhisan tahay waa xeerka aynu qaadanay ee sida Cabdiqani Maxamuud Jiire uu yiri warde xeerka inaga dhaxeeye waxa dhacaya iyo xeerka inaga dhaxeeya iyo qarannimada inaga dhaxaysa way kala duwan yihiin inaynu qarankeena ilaashano waa wax waajiba inaynu dhaqanka ilaashanaana waa waajib aad iyo aad baan